بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسان دا وضي يالا هالكن نوات الفشي كقران كسوماليا دو قضو بدا عاو إذن هن كوضو قوا وينو حاكمي دا مدحوين ها الجمهورية دا فدرال كسوماليا موضان يا حسن شيخ محمود يا ديقيس الجمهورية دا ولا لها ناي جبوتي إسماعيل عمر قيلا يا كوالا هالي مانتا هم يدا إلا دا يحوجين تحرير كوالا لتنما يلا بدا دالك دحيا مدحوين ها مامور كهل شابل يا شيغي إن سدح قفاي كل انتين قريحي مانتا كدعي مقالة جوهر in ka badan 7 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxi ka dhacay maanta magaalada Jowhar ayaa caawa la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu digniin adag u diray ciyaal weerada degmooyinka Muqdisho ka dilaacay iyo waalidka ka daba yimaada marka maxkamadda la soo gaay la keeno akhbaraad ka dibadana waxaa ugu waaweyn diyaarad hubsiday oo ku burburtay dalka Gariiga qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawo doontaana hadii ay baweyna idmo habeenima hada isniinay soo galayso taariikhdu waxay tahay 17da bisha 7aad sanadka 2022 warka caawa waxa halkan ka tabinaya anigu ah Yunus Duran Cali madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhigiisa jamhuuriyadda aan walaalahanahay Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Giila ayaa maanta ka wada hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhaxeeya labada dal Cabdirsaaq Sheekey ayaa warkan soo koobaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa jamhuuriyadda ayna walaalahanahay Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Giila oo si wadajir ah u qabtay shir jiraayid ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay ku lafagureeyeen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga wax wada qaybsiga isdhexgalka dhaqaalaha iyo in si wadajir ah looga faa'iideysto fursadaha ka jira gobolka geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda maanta caalamka kalama maarmo sida awgeed Soomaaliya iyo Djibouti waxa ay ku wada yaalaan geeska Afrika oo fursado badan duruufo iyo caqabado isku sidkan ay ka jiraan maadaama gobolku uu istaraatiiji muhiim u yahay adduunka kale waa in aynu si wadajir uga tashanaa sidii aynu wax ula wadaagi lahayn dalalka kale ee dariska nala ah annagoo ka faa'iideysanayna khayraadka iyo dadkeena firfircoon ee ka tilmaaman caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Djibouti ay wadaagaan taariikh dhaqan diin iyo dhiig taasi oo ka turjumaysa garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Djibouti ay u muujiyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya isagoo xusay muhiimadda iskaashi ee gobolka uu u leeyahay labada shacab waxa ka dhahaya Djibouti iyo Soomaaliya waa wax aan biri goyn biyana aysan mayrin calaaqaadkaasi walaaltinimo ee ka dhaxayana rukunada asaasiga u ah ee uu ku taagan yahay waa in la isku huro nafta maalka xoog iyo caqligaba kalsoonida buuxda aynu ku qabno shacabka iyo dowladda Djibouti ma jirto meel kale oo aynu ku qabno taasi ayaa keentay in aan markasta halkan talo iyo khibrad u soo raasanno dhankiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela ayaa uga mahadceliyay walaalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ah ee ay ku yimaadeen dalka Djibouti isagoo tilmaamay in socdaalka madaxweynuhu uu badigu u yahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal Cabdirsaaq Sheekh Ibraahim Sheekey warbaahinta qaranka Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa waxa uu sheegay in 3 qof ay ku dhinteen qarixii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi in ka badan 7 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi Cali Guudlaaw Xuseen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo galabta shir jiraayid ku qabtay caasimadda maamulkaasi ee Jowhar qaraxana uu ka dhacay ayaa wuxuu tacsi u diray ehlada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi isagoona sidoo kale ka hadlay qasaaraha ka dhashay qaraxaas inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimada dowladda gobolka Hirshabeelle magaalada Jowhar kooxihii argagixisada ahay ee ummadan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaaray waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen waxay ku soo dhifteen
وتالي دجانين مسؤولين كتر سندول دهير شبله إيريدي كده ويد دات كده دجاني وحجورو كوي لورد النواي بابين وعدو النحينين ومضانا باب إيدي دبعت ده هبيني مالن كشقيه وحلا أنا أنت كده متهي إلهي أون حريستو أنت كده وعنتنا إلهي عفوا ما دك دك هالسيان لأن هاي وحي أي مجانين أو دبعت هاي ومضان الله ربين إلهي أي سخيري رنت قرحة ماشة كده على علاس كيسة يا خساريس ويكل دوينهين دت كردن تاي أو دبعت داس قريه أي كده من إلا سدح قفودا حقيقي وأن كسر بحنا قريه هاستو ذا يكده مين داو عن إلا تضرب قفود أي داو عودنا وسخيري الحمد لله إيجان وحرج عاف ما دك دكان الله وبرينا أنت لمتن الله أن حرست أيان لأن هاي وجودهن ومدى صوم على جارهنا إذا ما تغلب كسيده هدي دولة فدرال كتهاي هدي تهاي دولة قبل هذه هذا إنتبا إن لسك كاشدو عدوان أو جان مدة لغلا دجالمه وعدد عن أرحن لهين أو أن كلا سوعينن دتك شعبك يا دتك دولة أشقى إنتبا أن كلا سوعينن رنت واحد جيري ده الله بدغ فو ماشي كل ما تلا بدغ فو شعبه يقف عيدا نسيد أحد غفوضات دمتي وحي عدين أطهاي هانتيدا يكبر بريان إيا دادك شعبك قريهودي إيا دادك وايلك إيا إلمها إيا هوانك قريها إيا كدو ميين وحي كنتو سيسا إني يهين دادا نحيينين دادا عدوه أمدان إني باب إيان ماهانة وحكا لأيك الشقيان أي سنجرينة وحان لها يقعان مدى يستان هلو قبطو ميل لها ليسك سو جيستو هل لنا هلو مارك تايا وجهو رنتي وحان لها نهاي نمان كانو وأمدان إبادة إلهي ما أركتها هكذا الغادة وأمدان إبادة هرتاجن ونلاش إيه هرمك أديدن عندما تغلب كسيدا وحن ما أركتها سجوني وفرينا إن أمني الله أتكيو رنتي ومصيبه أنت هذا لك إن دت شعب جريهودي لو باب إيوه دت وايل إيه هوان أنتبه أي إبادة كسو جارتو وعدو أن حينن كلا سوعين أمدان عندما تغلب كسيدا أمني جهات كيانه وحلنا أنت لما تي الله أون حريص أنت داو عن تينا الله عافيو كم سجدون إن شاء الله هدي له رأي لكنا غدو قريها وإن جعان تلا لجلا وإن جواب والبيجيد والبيخجران لو قطعا إن شاء الله هدي له رأي لكنا غدو وأنا كقول يسينا دلك إيه الدجال كان كهينا نما كاسنا ولا سيودي دونا بلنتينا نوان نما كاس إن دلك لقى حريو أنت لما تينا الله أون حريص تو أنت داو عن تنا عافي ما دك دجال الله سيو danka kale qaar kamid ah dadkii ku waxyeeloobay qarxii xoganaay maanta ka dhacay magaalada Jawaare ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa caaw xal soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho iyadoo garoonka aadan cade diyaarado ay keenen xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya xilibaan Qadiije Maxamed Diirye ayaa garoonka dadkaasi ugu tagay mas'uuliyiin kale waxana ay ka hadleen ama la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay sidan arintii argagaxalahayd ee arxanlaawyaasha ka geysteen caasimadda dawladda Hirshabelle magaalada Jowhar oo dhaawac ku soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ugu horeen intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay ha u booqo dhayo in dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaanay wasaaradeeda gargaarka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ugu horeeyay BS-ka kadib markii ay xiriir la sameeyeen madaxweynaha dawladda Hirshabelle ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ku xigeenka kulankii uu saaki noo qabtay hadii aan nahay BS-ka iyo hadii aan nahay gudoomiyaha New York iyo agaasimayaasha xafiiska ra'iisul wasaare Xamse aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka looma kala harin maanta waxa noo suurta gashay
inaan si degdeg ah ugu dirno gurmadka ee laba diyaaradood iyo daawo dadkii dhaawaca fudud ahaa oo ku haray magaalada Johor si ay uga qaataan daawooyinka loo baahan yahay ee arrimaha degdegga ah alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadda waxaa soo gaaray dhaawacyadii ugu darnaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle wasiirro iyo xildhibaano iyo agaasimiyaal guud ay ka mid ahaayeen ilaa 7 qofood iyo dadkii markaas ayaga gacan siin lahaa loo diyaariyey isbitaalka Ordogan ex dikifer waa noo suurtagashay waana ilaahay mahadiis inta dhimaan ilaahay ha noo dhammaystiro dhaawaca allah u boogadhayo kuwa Johor ku haray dhaawaca fudud qaba iyo kuwa halkan la keenayba alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasiiradda gargaarka marwo qadiij maxamed deeri ee sheegtay hadda xilligan la joogo oo maqrinimada ah waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee aadan cadde international airport oo aan hadda kusoo dhaweynay dhaawacii kasoo gaaray qarax maanta ka dhacay ee wuxuushnimada ahaa magaalada Johor ee dowlad goboleedka Hirshabeelle markii aan qaraxa maqalnay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxay amar degdeg ah nagu siiyeen inaan arrintaasi kool galno howlaha aan markaas gacanta kula jirnayna aan meel iska dhigno oo howshan aan u gurmano aniga iyo wasiiradda khayr allah siiyo oo howl badan ka qabatay meesha iyo madaxa xafiiska New York ee u qaabilsan xafiiska wasaaraha arrimaha gargaarka waxaan u soo kacnay inaan howshaasi galno iyadoo diyaaradihii diyaar ahayn wax noo diyaarsaneen ayaa waxaan ku soo cararnay garoonkii waxaan isku dayna isku dayga ugu ballaarnaa inaysan waxba u hakan maanta si degdeg ah dhaawacaas loo soo gaarsiiyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho wixii kala dhan waa u diyaarinay wuxuu ilaahay nagu guuleeyay noona fududeeyay inaan diyaaradihii u dirno wuxuu kaloo ilaahay noo fududeeyay inaan dawadii ay u baahnaayeen ee degdeg ah aan u dirno magaalada Johor laba diyaaradood ayaa baxday diyaaradii hadda way soo degto way imaadeen dhaawacii isbitaaladii ayaa durba loo gudbiyay oo aan u diyaarinay in lagu dabeeyo insha Allah ta'ala diyaarada kalena way geysay dawadii lagu talagalay si maxaa la yiraahdaa ee u isticmaalaan dadka dhaawaca fudud ee magaalada Johor jooga ee hadda ku jira isbitaalada maxalliga ah ee magaalada Johor insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa dhibaatada noocan oo kale inaysan mar dambe soo laaban dhibaatada ay ku hayaan cadawgan ilaahay inuu ka dulqaado Hirshabeellana waxaan u rajaynaynaa bashbashi iyo barwaaqo in mataqaana dhibka intaan ilaahay ugu adkeeyo falillahi alxamdu waxaan ummada Soomaaliyeed u wada qireynaa una sheegaynaa maamulkan u sheegaynaa in gacan amaana ay ku jiraan dhaawacii hadda imaadeen si nabad ay ku soo degeen isbitaaladan la geeyo dowladan waxay ballan qaadaysaa inay si joogta ugu warheyn doonto caafimaadkooda ilaa ay caafimaad taama ka helaan ilaahayna caafimaad taama degdeg ah ilaahay ha sii insha Allah ta'ala aad iyo aad ayaad mahadsantahay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka xaliima daawud ayaa warkan soo koobaysa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo wafdi hoggaaminayo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay boqortooyada dalka sacuudi carabiya ku joogay gudashada cumaasha waajibka xajka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana gudoomiyaha dib ugu soo laabashadiisa uu ku wehelinayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo la taliyaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gudoomiyaha maxamed xasan idiris mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir garyaqaana cabdiqaadir maxamed xasan ayaa maanta wuxuu digniin adag u diray ciyaal weerarada degmooyinka muqdisho qaarkood ka dilaacay iyo waalidka ka daba yimaada markii maxkamadaha la horkeeno dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadda iyo ciyaal weerarada ah magaalada Muqdisho laga joog lahayay waalidintooda halkan waxaan uga digayaa inay ilmahooda ka qabsadaan dadka dhibaatada ay ka daayaan masaajidada waa laga aadi waayay shaqo dadkii jidadku waa kamar waayeen waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada fiican ay hayaan ciidamada booliska oo shaqo fiican ka qabta waayahan dhaqdhaqaaq fiican wado haddii maxkamadaha soo gaaraan tallaabo ay ka qaadi doonaan lama aqbali doono qof muwaadin Soomaaliyeed in lagu dhibaatay magaalada Muqdisho dhalinyaradii magaaladan inay magaaladii weeraro iyo dhac ka geystaan baangado iyo tooreeyo iyo hub kale ay wataan
maxkamadahana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan hadduu la yiraahdo waalidiinta waxaan uga digayaa inaysan soo daba raacin cunugooda oo dembi geystay qof islaameed soomaaliya dhibaateeyey dhib u geystay maxkamadana tallaabi ka qaadi doontaa gawaarida waxaa lagu dhaco bajaaj ha ahaato ama mooto laba lugaalay ha ahaato waxa waaye dhacaas lagu geystana brocesa la marsiin doonaa lagama yeeli doono bajaajtan ilmo agoona ugu shaqaysanayay cid daciifiina iska lahay aaladii dhibka lagu geystaa qofkii daba socda naftirkiisa tallaaba laga qaadaa marka waxaan rajaynayaa muddooyinka ugu dhow in isbeddel dhinac amniga oo imaan doona iyagoo iskaashanayaan maxkamadaha iyo hay-adaha amniga ee u qaabilsan booliska dhanka kale maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta muwaadin soomaaliyeed oo 90 jir ah aragana naafo ka ah muddo 10 sano ah guri xoog looga haystay maanta waxay ku wareejisay maxkamadda muwaadinka soomaaliyeed alla ku abaansado ilaahay وحمانات إلهي كما تصبحون على قدير وحمانات إلهي كوريو حاج عيسى أحمد ديوة سكاسن جير أرق النافكة مددن طبان سانا قوري إساق ملكية دي صلاحا يالوغي هستي سحوغا بلسا محكمة دو قبل كبنة دروسو غارتي دعوة دو قرغن أيا موادن كان سوماريات مان تكوري جسي قوري إساقاسو سيان شرعي هين لوغا قاتي ساند كي لابوكن لابيو طبان كي قدوميها محكمة دو قبل كبنة دل قريقان عبد القدر محمد حسن taliyaha saldhigga booliska degmada Waabare Ismaaciil Saciid ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta gurigan uu ku yaalla degmada Waabare si gaar ah waaxda horseed gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Gariiqan Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa sheegay in muwaadinkan da'da ah gurigiisa looga heystay si sharci darro ah maxkamaddana maanta ay ku wareejisay 17 bisha July 2022 maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta waxay joogtaa degmada Waabare waxa horseed oo ay fulinayso gurigan aad arkaysaan oo loo fulinayo Xaaji Ciise Axmed Day oo muddo ka maqnaa gurigaas ilaahay mahadiis maanta waxa uu soo dagashay maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta inay ku wareejiso Xaaji Ciise gurigi ka maqnaa oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan ay soo martay maxkamadda gobolka Rafaanka maxkamadda sare oo intaas muddo uu sabraayay wixii maanta ka dambeeya duu ilaahay ila wuxuu ku wareegi doonaa gurigan muwaadinkan Soomaaliyeed oo aad u jeedaan odaygan waayeelka ah oo dhoolka gurigaas muddo badan ka maqnaa oo dacwadan wakiil uga ah wiilkiisa oo garabkiisa taagan oo Mustafa Xaaji Ciise la dhaho duu ilaahay idmaayo maanta wixii ka dambeeya manfacaadkiisa iyo ku dhaqankiisa wuxuu ku wareegaa Xaaji Ciise iyo qofka uu wakiisho maxkamadda gobolka Banaadirna dee wixii uga aadanaa way ka fulisay waxaan rabaa inaan halkaa uga hambalyeeyo taliyaha saldhigga Waabare oo dhinacyaga taagan shaqadii feeneed oo ka qabtay gurigan iyo in muwaadinka iska lahaa lagu wareejiyo Mustafa Xaaji Ciise uu dhalay aabe Xaaji Ciise Axmed Day ayaa isagoo ay ka muuqatay wajigiisa dareen farxadeed waxa uu mahad celiyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Waabare alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta guri maanta naga maqnaay 10 sanadood ayaan maanta ilaahay mahadiisi maanta aabahayga anigoo ka wakiil ah Xaaji Ciise Axmed anigoo ah Mustafa Xaaji Ciise oo ka hadlay aabahayga xaggiisa aan ka hadlayo maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin gurigaasi 10 sano naga maqnaay maanta ilaahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliska ee degmada Waabare ayaa maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay sakhar in maanta wixii aabahayga ka maqnaa oo maanta oo waayeelkan 90 jirka ah intaasoo naga maqnaay oo maanta gacantiisa ay ku sameen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Waabare ilaahay aabe Xaaji Ciise oo ah muwaadin kale gurigan ayaa mahadnaq iyo duco wuxuu isugu daray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Gariiqan Cabdiqadir Maxamed Xasan gurigeyga hadda maanta oo iga maqnaay oo iga maqnaay tamaan sana iga maqnaay mitii sanad iga maqnaay ilaahay hadda aniga gacantayda hadaas ilaahay oo ugu soo wareeji ugu soo wareeji waxa uu maad celina gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha taliyaha shaleeke waa bari intaas ayaa ugu mahadnaa waa mahadnaa oo duceynaa ducada u xidna alla ku abaansado ilaahay wuxumaanad ilaahay kama tusuxun alla ka dheer wuxumaanad ilaahay koryo xun bi xijaa masuulka asha koribi ina si sam gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Gariiqan Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa dhawaanahan si dardar la u waday howlaha kala wareejinta guryaha la kala haysto isagoo boqolaal guryaha ku wareejiyay qoysaskii lahaa kuwaasoo si aan sharciga waafaqsanayn guryahooda dad kale ugu haysteen Yunus Zuraan Cali warbaahinta qaranka Muqdisho ku xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubaland Maxamuud Siid Aadan ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ururka suxufiyiinta Jubaland waxaana uu kala hadlay madaxweyne ku xigeenka wariyasha
madax banaanida iyo xurriyadda hadalka. Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Saciid Aadan ayaa kulan la qaatay guddiga fulinta ee ururka saxufiyiinta ee Jubbaland. Kulanka ayaa daaraa sidii dowlad goboleedka ay u ilaalin lahayd xurriyadda iyo madax banaanida saxaafadda iyo in mar walba laga warqabo ururka saxufiyiinta ee Jubbaland. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, xogeeyaha ururka saxufiyiinta ee Jubbaland, ayaa madaxweynaha waxa uga mahadceliyey dhiirigelinta iyo garab istaaga uu muujiyey saxufiyiinta ee Jubbaland. Waxaa farxad noo ah maantay in annagu ah guddigii fulinta ee ururka saxufiyiinta Jubbaland uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Saciid Aadan xafiiskiisa nagu qaabilo, annaga oo ka wada hadalnay sidii xorriyadda saxaafadda ay dowladda Jubbaland u dhiirigelin lahayd, saxafiyiintana loogu fududeyn lahaa xulista xogta, wada shaqaynta hay-adaha warbaahinta iyo hay-adaha dowladdana loo xoojin lahaa, isla markaana loo ilaalin lahaa xuquuqda iyo xorriyadda saxafiyiinta. Madaxweynaha arrintaas aada buu u damaanad qaaday, una dhiirigeliyey. Mar walbana annaga waxaa naga go-aan haddaan nahay hoggaankii ururka saxufiyiinta inaan u qareenno oo saxufiyiinta dantooda ku matalno xafiis kasta oo muhiim ah. arrintaasna waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan maanta madaxweynaha kala hadalnay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxa uu ku boogaadiyey ururka saxufiyiinta ee Jubbaland shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Saxaafadda waa muhiim, waa wax kaliya maanta isku xiriyo ummadda adduunka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed. Wanaagana sheega, xumahana sheego. Hadda waxaa la moodaa markii awoodaha la fiiriyo dowliga meel afar bay kaga jirtaa baa la jiray saxaafadda, laakiin hadda inay kasoo horumartay mudaa adduunyada hadda maantan ku nool casriga ah, saxaafadda inay tahay awood aan la xaqiri karin, awood jirto, qof kasta oo wax qabtana gudbisa afkaartiisa, haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana bulsho midaysan oo caafimaad qabta soo saari kara. Haddii xumaanta loo adeegsadana khaladaad fara badan samayn karto. Dowlad goboleedka Jubbaland sida dastuurkaba qabo xorriyadda saxaafadda iyo midnaanta ay leedahay saxaafadda waa arrin dastuuri ah weyn. Wasaarad baa jirta weyn oo hogaamiso barnaamijkan saxaafadda. Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Gaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Xayir Ducaale maanta waxa uu kulan la qaatay ama uu guddoomiyo shirka toddobaadlaha ee agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Agaasimaha guud ayaa mas-uuliyiintan waxa uu kala hadlay ilaalinta saacadaha shaqada iyo hantida qaranka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 17 bisha Juulaay sanadka 2022, waxaa ka qabsoomay howlka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska shirka agaasimayaasha waaxyaha oo toddobaadla ah. Dhammaan shirkii maanta waxaan kaga hadalnay anigoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhowaan uu la yeeshay agaasimayaasha guud iyo hay-adaha dowladda, kuwaasoo uu nagu faray qodobada soo socda oo kale ah: ilaalinta hantida qaranka, joogteynta saacadaha shaqada, u diyaargarowga difaaca dalka. ayaan dhammaan waxaan ku wargeliyay agaasimayaasha guud. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu amray inay ku dhaqmaan oo u diyaargaroobaan kuwaasoo kale ah: ilaalinta hantida qaranka, ilaalinta saacadaha shaqada, joogteynta shaqada, iyo in waqtiga kala guurka aan la dareemin wax gaaba ama wax kala dhantaal shaqo ah oo ku saabsan shaqada dowladda. Amarkaas iyadoo aan la fuliyay ra-iisul wasaaraha ayaan ku wargeliyay dhammaan agaasimayaasha wasaaradda. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda warfaafintu noqoto meesha ugu horeysa ee uu ka dhaqan galo amarka ra-iisul wasaaruhu, iyadoo wasaaraddu shaqeysa 24 saac, haddii ay tahay telefishinka qaranka oo shaqeeya 24 saac,
raadiyo muqdisho oo shaqaysta 24 saacadood SND in soona oo shaqaysa 24 saac wargeyska oo shaqeeya 24 saac iyo warbaahin dalabeedka ama social media oo shaqeeya 24 saac in waxaan jecelahay inuu amarka raisul wasaaradiisa u fulo oo aan noqono wasaaradda ugu horeysa waana maasantii socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed markaana akhbaaraadkii dibadda diyaarad hubsi day ayaa ku burburtay maanta dalka Gariiga diyaarad xamuula oo siday 11 tan oo hub ah ayaa ku burburtay waqooyiga dalka Gariiga sidii sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi diyaaradahan diyaaradan ayaa la sheegay inay ku wajahnay dalka Bangladesh waxaana ay ka soo dhaqaaqday dalka Serbia dhammaan 8 qof oo saarnaa diyaaradan ayaa ku dhintay shilka goob joogayaal ayaa baahiyay muuqaal muujinaya diyaaraddu dab qabsaday. Duuliyihii diyaaradda ayaa codsaday in si degdeg ah diyaaraddu ugu dejiyo garoonka Kafala kadib markay cilad ku timid matoorka diyaaradda, balse taasu ma dhicin. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afbeeraynaa warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Inta warnoo caana ku kulmi doona sidaas iyo ammaana Allah.